wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdixir Saale Qarj oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada maamulka Soomaaliland isla markaana ay iska difaaceen. Wasiir Qarj ayaa sheegay in dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay diyaar u yihiin difaaca dowladda Puntland. Ayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo sabakataliska oo nabadda jecel, maanta taariikhdu ay tahay bishii shanaad waxaa ciidamada Puntland degaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Soomaaliland oo gardarro mar walba ku soo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12-kii ayay soo weerareen, kabacdina ciidamada Soomaaliland waa la jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarro mar walba joogtaa iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqaynayso xukuumadda hadda Muuse Biixi oo gaaminayo iyo ummadda Soomaaliyeed rabto inay dhibaateyso. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garowe.